shirkadda Twitter-ka ayaa ku dhawaaqday in shaqaalahoodu mar walbaaba guryaha ka shaqeyn karaan haddii shaqaaluhu u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan guryaha. Go'aankan ayaa imanayay kadib markay shirkaddu sheegtay in xilliga ay shaqaaluhu guryaha ka howlgalayaan ay u caddahay suuragal inay tahay xilli walbaaba inay shaqaaluhu ka shaqeyn karaan guryahooda sabab la xidhiidha faafitaanka caabuqa COVID-19, balse waxay sidoo kale sheegeen in shaqaaluhu mar walbaaba haddii ay doonayaan inay ku soo noqdaan xafiiskooda waanay noqon raacinaa maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale talooyinka ay bixinayaan khubarada ku xeeldheer caafimaadkaasi. Qoraantii bishan shirkadda Google iyo sidoo kale Facebook ayaa sheegay in shaqaaluhu ay guryahooda ka shaqeyn doonaan ilaa dhammaadka sanadkani. Bishii lasoo dhaafay waxaanu go'aansanay inaan guryaha si fiican looga shaqeyn karo, marka haddii ay shaqaaluhu ay ku jiraan xaaladu sahlaysay inay guryaha ka shaqeeyaan waxaanu doonaynaa inaanu sidaa ku sii wadno, ayay tiri shirkaddaasi Twitter-ku. Hadalkan kasoo yeeray shirkadda Twitter-ka ayaa qaar ka mid ah khubarada dhanka tiknoolojiyadu sheegeen inay tahay barbilow cusub. Shirkaddan uu saldhigeedu yahay San Francisco ayaa waxaa kale ka howlgalay shaqaale gaaraya 4,000 oo qof. Waa Xamse Dabaare, Telefishinka Star.